taliska booliska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhaca magaalada Garoowe ee maamulkaasi kadib kulan uu kaga qayb galay magaaladaasi. Kaashalasir Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in dhammaan waalidiinta magaalada looga baahan yahay in ay gudbiyaan cid walba oo ay u arkaan in ay dhibaato ku tahay ammaanka magaalada Garoowe, waxauna sheegay in wax badani ay ka qaban doonaan. Meel kasta ciidan ka marinay, dhar cad baan diray, waxaan diray CID baan diray, dumar baan diray, waa la soo waayay. Haddana warkii waa jiraa, marka maxay u wagtay markaa? War buun buunisay wagtay. Dadku waxaa la rabaa inay fahmaan oo bulshadu fahantaa la rabaa. Waxaa jira dad meelo kale warka soo sheegaya oo dadka war beera ka sheegaya. Xaar baa laga soo dirayaa, wasiirka laga sheegaya hadda markii ugu dambeysay, raggii aan soo gaaray ma soo gaaray. Waa wax saas ah. Yaa baabuurta taksilayaasha la hadlaya kuwa ka mid ah waxay sheegay waxba kama jiraan, xilli 20 reer baa qaaday, 30 baa qaaday, war war beeds ma u qaaday, 3 reer ama 2 reer buu qaaday. Yaa laakiin waa dad cabsi la geliyo meel kale laga soo waayay oo war beena loo sheegay. Arday baa hadda war xoog kama jiraan, arday meel tagin baa, arday warka laga sheegay xoog kama jiraan. Laakiin xaafadaha qaybtooda maalintii hore laga yaabaa reer iyo laba la cabsi geliyay oo telefoono meel kale looga soo diray inay jirto. Waxaa sheegay Islaan Ciise shala sheegay magaalada tan waa magaalo madax lama kala xigo, qof qof kama leh, qof qof kama sheegan karo. Qofkii dareema amni darro annaguna soo wici karaa, annaguna soo wici karaa, ama ganacsade ahaado ama caruur ahaado ama gura, intii uu ka cawdo waa la xirayaa, sharciga dhigaya loo haybaysan miyo. Yuusan la gaban, yuusan ba halkayn, deriskaa og. Hadda intii naas u xaafad baa deris la wadatiin, ma garanaysaa guri laga baxay, ma garanaysaan guri laga baxay. Yaa ma ogtahay waxaan rabaa? Wax beena in dadka loo sheego wax ka fiican inuusan wax beena u sheegin baa suuragalag ma ogtahay. Marka intaas waxay keenaysaa warkii buunbuuniska ahaa oo saxaafadda lagu qoray oo beentaha ku keenaya. Marka qof kasta waxaan ka rabnaa ahmiyadda uu kaleeya marka inuu ka qaato. Dowladdii waa hadashay, isimadii waa hadleen, cuqaashii iyo nabadoonadii waa hadleen, ururadii haweenta waa hadleen, cidda dhimanayeyta waa dhallinyarada iyo haweenka xaafadaha degan weyn. Yaa shalayto waxaa lagu weynaaniya guddoomiyaha gobolka, degmada, siduwayaal, meesha maxaa la yihahdaa suuqa, inji, kawaanka xoolaha, meesha ariga lagu gado, suuqa la yidhaahdo waa suuqa ugu badan oo qolyahan ee Koonfur Galbeedyo waa degan oo dadka loo baarkiyo. Meelaha ugu badan annagaa lagu hayo kulugeyn iska daayna cidu dirre. Dhinaca kale, taliye Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa shirkadaha gaadiidka iyo tagaasida ugu baaqay inay joojiyaan wararka been abuurta ah oo taliyahu sheegay inay ku doonayeen inay dhaqaale ku aruursadaan. Nimanka tagsiilayda oo wararka laga soo gudbiyey waxaan inii sheegaynaa cid kasta oo ay gasho si ay dhidan keeni doono haddii aan laydo ugama harayno taas. Caawana waa u diraya qareen uga hari mayno qof tagsiila ah oo lagu soo eedayo inuu dad barakiciyo. Waxaan sharci u leenahay meeshuu joogaba ama sool ha joogo, CID-du ma joogto, Nugaal kaliya ma joogto, sool bay joogto, ciidamadii booliiska joogo, dowladdii baa ka dhisan, iyadaa looga yeeraya qofka tegaya. Haddaa moodeerana loo dhigiyo tan wixii joogana waa looga yeeray. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.